bal markan dib ayaan idinkugu soo celinayaa sheekadii aan muddada dheer bay iga sugayseen oo aan idin hayay. Bal ka waran, markii aad maqasho qaxooti waxaad maqli jirtay dad baahan, diifaysan, balanbalsan, dhibaatooyin ay hayaan. Laakiin sheekadan tani waa ay ka duwan tahay. Adiga oo qaxooti ah haddana ma samayn kartaa lacago malaayiin doollar, bishiisa ma ku soo geli kartaa 10,000 oo doollar? Cid ku shaqaalaysiisay ma jirto, adiga ayaa sabiil bixinaya. Tani waa sheeko cusub oo ka tirsan idinkaga hayno xerada qaxootiga ee Kakuma oo ku taala mid ka mid ah gobollada aan horumarsanayn ee ku yaala dalka Kenya. Waa Ethiopian, dhalashadiisu ka soo jeeda dalka Ethiopia, ahaana askari hore, si weyn ayaa looga yaqaanaa gudaha waddanka Ethiopia. Waxa uu leeyahay dukaan aad u weyn, waa Masfin ayay dadku deegaanka u yaqaanaan. Laakiin waxa uu ahaa askari hore oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Ethiopia. Waxa uu leeyahay dukaan weyn oo ku yaala Kakuma, waxaa lagu iibiyaa dhammaan agabka qudhdaruuriga ah sida cabitaanada kala duwan, rashiinka, iyo waliba waxyaabaha kale ee naftu u baahato. Xitaa wuxuu iibiyaa mootooyinka gaadiid ahaan looga isticmaalo Kakuma. Waa 24 jir dalka Ethiopia waxa uga soo cararay dhibaatooyin taagan, isagoo la hadlayay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Britain. Waxa uu yidhi, dadku waxay iigu yeeraan milyaneer, aniguse waxaan ahay qaxooti, horumar ayaan ka sameeyay dhinaca ganacsiga. Bil kasta waxaa soo gala xaddi lacageed oo gaaraya 10,000 oo doollar, taasi oo ay dadka qaar ugu bixiyeen bah inuu yahay hantiilihii milyaneerka ahaa. Dhinaca kale, ninkan ayaa isagu waxa uu mararka qaar galaa xaliyaana dadka isqabsada ee ku nool xeradaasi oo mararka qaar uu soo kala dhex galo. Waxa uu yidhi, walwal ayaan qabaa inkasta oo aan weli hanti badan leeyahay. Walwalka ugu badan oo aan qabo waxay tahay ganacsigaygu kuma jiro ilaa iyo hadda wax caymisa, waxaana ka bilaabay xaalad aad iyo aad u adag. Masfin waa nin caan ka ah xaradaasi Kakuma, laakiin waxa uu leeyahay, xaaskayga iyo caruurtaydu waa ay baxayaan, laakiin su'aal ayaan weli qabaa, haddii aan Mareykan ka tago miyay 10,000 doollar isoo galaysaa? Kenya waxa ay leedahay xeryaha qaxootiga, albaabada ayaa loo laabayaa. Taasi waa walwalka kale oo aan qabo. Markii uu 2010 gaaraya Kakuma, wax lacag ah uu gacanta ku watay ma jirin. Waxa uu leeyahay, waxaan cajiimi jiray rooti, waxaana sidoo kale nadaafin jiray mid ka mid a dukaan oo qof ehelkayga ahi leeyahay, waxaana bishii oo dhan isoo geli jirta, buu yidhi, lacag 1,000 shilin oo Kenya ah oo u dhiganta 10 doollar. Taasi oo runtii uu sheegay ganacsigiisa in uu ku bilaabay. Hadda waxaa soo galaya 7.50 euro oo u dhiganta marka loo beddelo lacagta doollarka 10,000 doollar. Waxa uu leeyahay, dad fara badan ayaa shaqaalaysiiyaa, waxaana lacagta aan kaamkan aan ka helay ay tahay mid wanaagsan. Xerada qaxootiga ee Kakuma waxaa la aasaasay sanadkii 1992, Katanhan Masfin iyo weliba saaxiibadii oo qaxootiga kale ahi waxay soo gaareen Kakuma 2010, laakiin hadda dhaqaale fara badan ayuu halkaasi ka sameynayaa. Kenya waxa uu leeyahay, caymis weli imaanay gelin dhaqaalihii aan haystay, waxaana saaxiibadeeda kale aan u rajaynayaa in iyana isbeddel weyn oo ganacsi ay sameeyaan. Cajiib, haddii aad maqli jirtay qaxooti isaga la gargaaraya, waa qaxooti 200 oo ruux oo ka badan ay u shaqayso dadka deegaankii uu u yimi, iyagana marti geliyay ay u yaqaanaan hanteelihii milyaneerka ahaa. Waxaan filayaa qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacalladooda jooga in himilooyinkaasi ka sarreeya ay leeyihiin. Haddii milyaneer loogu yeeray bilyaneero ayaa iyagana loogu yeeri doonaa. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka uu soo saaray ama ay soo saartay Samiira Cabdullaahi Jaamac. Anigoo Cabdulcasiis Barrow waan idiin sheegayay, injineer Atore ayaa dhinaca farsamada ahaa, halka kaamirooyinkana boo gacan naga siiyey. Tan iyo kulanti dambe dhammaanta iyagoo isku duwan idin leenahay, Soomaaliyay nabad.